dhamaan dadka madaxda ah ee soo ajiibay kulankii finalka ah maanta ee ka dhacay Timcade Stadium tartankan Federka Somaliland waxa uu socday muddo 14 cisha ah waxa ka soo qayb galay 8 feeriyahan 8 feeriyahan ee ka soo qayb galay waxa uu ahaa knockout stage marka 8 feeriyahan ee soo tartamay tartanka soo qayb galay maanta waxa isugu yimid labadii qof ee finalka ah sida garabkayga taagan Xamse Mahad iyo Maxamed Cabdi Cabdullaahi ولنا لبونين كما وضع قرصيصو أبال مرينتا ميشي تالا واحا يسون يخرش لعقا وصدح مليانه قول يستاها كالين تكوات قلا وحو هلا يسون سدو محمد عبد عبد الله يبا سون كاو قول يستي سدو كالو واحو هلا يلعق تابا المرينتا تالا بقول كبا تطواتن وانا توكو قول يستي حمسا ما هاد أولا قول يستي إن شاء الله تتمدى دماء نقول في عنو رجينا وحو هلا بقول كبا صوتن لعقا ميشي تالي وانا قول نسا سقال بقول أولا أنا مركا لبدو دبا قول بانو رجينا يا waxaan dhamaan u mahadnaqay TV-da nagala soo qayb galay finalka waxaan u mahadnaqay Ameer ku xigeenka caasimadda mudan Qadar Nuur waxaan u mahadnaqay agaasimaha waaxda ciyaaraha xildhibaan askar afayeenka wasiirka wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha mudan Qadar Jilaal iyo dhamaan ka soo qayb galayaasha kale ee xafada nagala suganba tartamadu imikun bay bilownow yihiin Federka Somaliland waxaan rajaynayaa insha Allah bidna tartamo fara badan oo kalena inay dhici doonaan waxaan aad iyo aad uga cusannaa Ameer ku xigeenka caasimadda maanta goobta nagala sugan الحمد لله رب العالمين إلهي با مهدله وحن جوجنا غرونكا تيمعاده او لوغ سو غبغبينيو ترتنكي فيركا وانا مركي هو ريسي سومالان لوغ قبطو ان وحنا عرسي وزاردا نليره عيارها يدي فيلنيان خيركا كوبدا خيركا فيركا ان انا او مهدنا قيا او كو هادلا يافكا وزيركا دلنيره عيارها يافكا وزاردا با ان اد يا دو لوغ بوغادينيا خيركا فيركا او هريو غدوميها يو gudii safulinta iyo garsoorayaasha iyo cid kasto ka qayb qaadatay waxaanan iloobay saxaafadda oo iyadu si gaar ah xiriirkan iyo tartankan uga qayb qaadatay anoo kala reebay saxaafadda Soomaaliland oo dhan aad iyo aad u mahadsan yihiin waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa maayir ku xigeenka caasimadda oo ah gudida golaha deegaanka iyo xildhibaanka agaasimaha waaxda ciyaaraha cid kasta labada ciyaartoy ee maanta soo gabagabeeyay Maxamed iyo Xamse waana aad iyo aad ugu mahadnaqayo waa goor gaaban anoo ku hadlaya afkii wasiirka waxaan leeyahay cid kasto ka qayb qaadata hawsha waa ku mahadsantiin ciidanka amniga ilaalada iyo cid kasto hawsha caafimaadka cid kasto waxaan leenahay saxaafadda kala duwan waa mahadsantiin tartankana insha Allah wuu inoo sii socon doonaa mar kasta insha Allah waana waxyaabaha ay xiriirka ay wasaaradda dhalinyarada ciyaaruhu ay curisay xiriirada kala duwan wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh gudoomiyaha feerka la taliyaha wasiirka saxaafadda labada feeriyahan maxamed iyo xamse asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh waxaan hambalyeynayaa ninka champion ku noqday ee ringkan ku guuleystay waxaan sidoo kale hambalyeynayaa runner up-ka oo runtiisna aad iyo aad u dadaalay oo aad iyo aad daayir waxaan leeyahay insha Allah feerka feer ku xiga insha Allah skill-kaaga iyo awooddaada baad runtii wax weyn aad ku kordhin doonto insha Allah guule kuun ka weyn oo ku rajeynayaa waxaan leeyahay laacibka guuleystayna champion-ka ahna halka ka sii wada dadaalkaaga runtii wuu nagu cusub yahay feerkani sensitivity far badanna runtii uu lahaa laakiin wax weeyaan alxamdulillah rabbil caalamiin wax weyn isku day iyo dadaal waxa inoo soo baxday inuu aynu ku guuleysanay saameyn bulsho uu keenay dhalinyaradana wax u taray feerku waa ciyaar ilbaxnimo waa ciyaar wax weyn mid ka mid ah ciyaaraha wax weyn dunida ugu caansan ugu dhaqaalaha badan insha Allah waxaan rajaynaynaa in bulshadeenu barato ganacsateedu barato in mararka dambe wax weyn money price aad iyo aad runtii u sarreeya in lagu tartami doono ayaan aad iyo aad u rajaynayaa waxaan sidoo kale ciyaartan waxa kor u qaaday oo meel sare gaarsiiyey baada saxaafadda ilaah baa mahadle ilaahay baa mahadiyo sugan tahay maanta waxaan ku sugannahay garoonka Timcade maanta waxa dhacday ciyaar taariikhiya ku cusub dhammaan Soomaaliland gaar ahaan caasimadda Hargeysa ayaa ka dhacday ciyaartani waa ciyaar in badan la sugayay waa ciyaar in badan maruu lagu hamiyeeyay inay ka qabsoonto magaalada Hargeysa haddaanu nahay mas-uuliyiinta golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa farxad bay noo tahay inaanu maanta halkan joogno annagoo makhraati ka ah ciyaarta nadiifta ah ee boxing-ka ay halkan ka dhacday labada ciyaartoyba way guuleysteen guushu ma aha guuldarradu waxba laga bartaa guusha marka waxaan u hambalyeynayaa labadoodaba maxamed oo suunkii ku guuleystay iyo xamse oo isaguna maxaa hayday laga guuleystay waxaan leeyahay adiguna waad guuleysatay waxa weeyaan bishii waa 12 bishii 8aad 2024 Soomaaliland waxa weeyaan waa taariikh ku cusub waxa weeyaan waa taariikhdii markii koobaad
Soomaalina lagu qabto tartanka feerka waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dhamaan cid kasta oo ka soo qayb qaadatay inuu tartankaasi hirgalo iyo fikirka qofkii la yimi waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa Cabdirasaaq waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa wasaaradda in ciyaaraha waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa xiriirka feerka oo iyagu soo qaban qabiyay hawshan kana soo shaqeeyay waxaan aad iyo aad sidoo kale aad iyo aad ugu mahadnaqayaa saxaafadeena oo waxa weeyaan meel dheer gaarsiiyay adduunka dacaladiisana ka riday waxayna tusinaysaa taasi dhalinyarteenna inaynu garab taagannahay bil xaqiiqatan farxad bay galabta noo tahay in badan baan ku xisaabtamay inaan ku talagalsanayn dhowr cushuu muxuu ahaa xafladani naga baaqatay sababo cimilada daraaddeed roob baa inoo daayay ayaamahan roobkii baa inaga baajiyey waxaanu ballan qaadaynaa haddii aanu nahay maamulka caasimadda tartanka ku xiga inaan anagu dhigayna haddii aan leedha waanu dhiirigelinaynaa maxaa yeelay tartankan wuxuuna tusinayaa dhalinyarteennu kabaasitiga iyo iskiiliska iyo xirfadaha ay leeyihiin waxaynu makhraati ka nahay dhalinyarta reer Soomaaliland adduunyada kale markay tagaan inay wada noqdaan sida Mo Faarax iyo ragga la midka ah.